maamulka gobolka Hiiraan ayaa wada qorshe la doonaya in la isugu furo degmooyinka iyo deegaanada ay kala go'doomiyaan Al-Shabaab ee ku yaal qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan ayaa sheegay inuu bilowday hawlgalka dhan Al-Shabaab isla markaana la isugu furayo degmooyinka ay kala go'doomiyaan kuwaas oo ay ka mid yihiin Baladweyne, Boola Burde, Jalaqsi, Jawhar, Maxaas, Muqkuriya, Aadan Gabaal oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe isla markaana ay kala go'doomiyeen Al-Shabaab. Waa bilowdeen, waxaana dhacaysa haddii Alla idmo in la furo wadada jidka u dhexeeya Baladweyne, Boola Burde, Boola Burde Jalalaqsi, Jalalaqsi Jawhar, Baladweyne Maxaas, Maxaas Muqkuri, Muqkuri Aadan Yabaal waa furmayaan haddii Alla idmo. Ma dhacayso in maalin dambo wiilal yaroo kurayaho inta dariiqa noo istaagaan ee annaga kurtumo noo dhigaan, ma dhici doonta haddii Alla idmo. Hawlgalkan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan uu ku dhawaaqay ayaa la ogeeyay waxa uu kaga duwayaa hawlgalladii hore, iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo la wareegay gacan ku haynta degmada Muqkuri ee gobolka Hiiraan ay iskaga baxeen saacado kooban kadib markii ay la wareegeen. Maxamed Cabdisaney, Hill News, Baladweyne.